warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee uciid oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka madaxa bannaan ee Star TV ayaa u dhignaa sidatan. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 2-aad 2020 shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee uciid oo shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga uciid injineer Faisal Cali Waraabe. Shirkaasi waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran: kow, ugu horreyntii waxay guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee uciid si buuxda u taageereen heshiiskii ay wada saxeixdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland 7-ka bishii 2-aad 2022. Waxaa kaloo ay guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee uciid cod gacantaaga xilkii kaga qaadeen xogeeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee uciid Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Saddex, sidoo kale waxay guddida fulintu shaqadii ka joojiyeen xogeeyihii golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uciid Maxamuud Cali Muuse Jiir ilaa shirka golaha dhexe laga gaadhayo, kaasoo ku beegan Agoosto 2020. Waxaana warsaxaafadeedkani ku saxeixnaa xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee uciid Axmed Xirsi Ducaale, xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee Star TV, Hargeysa.